السلام عليكم كسو دواده برنامج حيسب بدن او يدين ده قاده حقيقي ان ايسن بوقت قرينا كسابسن كسفريد دوايها اما وقتها مسالده كسفريد دوايها ان بدن اي حتى علماء سينس كدخدوده كاهيد خيال بس هدا وحا لا سو غاري خيلغي لغا ميدو دالين لها مشروع كسفريد وقتها بس انت انا ندين كورا من ارغتيده سينس ديانده اي كسفريد وقتها وحوغا يران دول استاغو مخو يهي وقتي سيديسو لوغو سفري وقتقو ماها ساعدة قعانتكو غحران مناها شلي مانتنا ماها سيدو كلماها ملاهات كمالي سانيسو وقتقو وحو كميدياهي والحاهي نولشينا كشاقيسو ايهينا نقيحي كارين تسالي كمبيوتر دينا وحي كشاقيان نظام كإبرهال اوهيسان ايه قلفتو دقيحي كارين جوابنا وهلي كارين هديلا ويديو كوارنا هداد ربود ويديسو ايشيك نظام كإبرهال sida silamid ah aadamahan ma awoodna ka jawaabida waqtiga mana suureyn karnaa socodkiisa saacadahan iyo halbeegyada ku xadhanayd u jeedaan dhamaantood waa aadama samee laga maleysanayo waqtiga cidna ma ogeyn jabaqda ama shanqadha gacmaha saacadu tahay socodkii waqtiga minute second iyo kuwa lamidka ah inuu ugu yeeno dhamaantood waa magacyo aadame oo lagu suntay cidna xaqiiq ahaan ma oga in saacadu ka kooban tahay 60 ilbiriqsi sidoo kale ma jiro ruux cadeyn kara in maalintu tahay 24 saac oo hadii baa inaan ka jawaabi karin su'aalahaas waxaynu isugu qancinay inaynu nahay dad horumar ka sameeyay ogaanshaha waqtiga haddaba maxay tahay sawirka la inaga rabo inaynu ka fahanno waqtiga qorrax dhaca iyo qorrax soo baxa ayaa waqtiga dhabta ah ee la inaga rabo inaynu fahanno intaa kadib sideen ugu safri karnaa waayaha ama waqtiga ku safrida waayuhu waa mas'ala hawl badan una baahan walxo iyo dabeecado xilligan khiyaal ah tusaale ahaan hadii aad rabto inaad mustaqbalka u safarto waxa qasab inaad hesho shay la xawaare ah ama ka dheereeya ilayska xaqiiq ahaan ma jiro shay walx ama maatar ah oo ka kooban jir kaas oo ku safri kara xawaarahaas intaas leeg hadii ba ay dhacdo isla markiiba waxay walaxdu isu bedeli tamar ama energy balse arrinka wali seenis yahanada kama daalin rumayntiisa adiga macquul ma kula tahay ku safrida waqtigu noogu reeb jawaabtaada qaybta hoose ee fariimaha